muddadi saddexdii maalmood uu socday aqoon-iswadaarsigii looga hadlayey xoojinta isku xirka howlaha taliska guud iyo saraakiisha qaybaha ciidanka xoogga dalka ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin furista waddooyinka ay go-doomiyeen maleeshiyaadka al-shabaab iyo sidii loo tayeen lahaa ciidanka xoogga dalka. Sanadkan gudihiisa 1,000 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa la dhimayaa tir ahaan sida lagu sheegay kulanka, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaadhigga dalka, taliyaha ciidanka xoogga, abaanduulaha iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo Turki. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa muujiyey in xoogga ay saari doonaan sanadkan furista dhammaan waddooyinka isku xira magaalooyinka si loo hagaajiyo isku socodka bulshada. waxaan ku talagalnay sanadkan inuu noqdo sanadkii ugu muhiimsanaa ee waxqabadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOMba, maadaamaan ognahay AMISOM inay ku socoto dhabihii ay uga bixi lahayd aanu ula wareegi lahayn maxaan ku irahdaa amniga dalkan si loo furi lahaa magaalooyinka waaweynka iyo jiradka laisku maro population centerska loo mari lahaa in aan xoreyno oo ay noqoto sanadkani marka ugu horeysa ee shacbiga Soomaaliyeed ay dareemaan guushii laga gaaray maxaa ku jira Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaadhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cali Xaga ayaa sheegay inaan la aqbali karin in koox yar oo sidata fikir gurcan ay dhibaato u geysato bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa ama aad idinkuba taqaaniin oo militari aad tihiin waxaa la yidhaahdaa sarkaal xun baa jira, askar xumi ma jire. Gacmaha intaan isqabsanno, wiilasha yarna intaad waanisaan, Ilaahayna inagama yeelayo, ummadda Soomaaliyeedna inagama yeelayso, damiirkeennuna inagama yeelayo. Afar wiiloo cawlan u qaaqaa weli inay dalkeennii Soomaaliya kolba dhinac inoo iryadaan, inaguna aan daawanno ama aan ku naf baxno suuragal maa. Mudane Xasan Cali Maxamed, wasiirka difaaca dalka, ayaa sheegay in kulankan uu daafur u yahay nooca shaqada sanadkan ee taliska iyo qaybaha ciidanka xoogga dalka. Wuxuu daafur u yahay 2019 ee wadashaqeynta qaybaha iyo taliska ay la leeyihiin guud ahaan, ay wada leeyihiin gaar ahaan ay la leeyihiin ciidamada AMISOM oo runtii qayb ka ah dadka howlgalka nagula jiro la dagaalanka Hargeysa. Wuxuu bilaaw kale fiican u ahaa runtii maadaama aan qaadanay systemka Western Doctrine in taliyaasha ciidamada qaybaha iyo hoggaanada iyo taliska wada jira ee seminaarkan uu dahfur u noqdo ee nidaamka cusub ee ciidanka uu qaatay. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.